قصة طريفة أذو قيمة بدن جماعة من السلف الشيغان شعبي با كمدا أبو نعيم با في الحلية كل شيء وقصه حكمة أو لغلا بحايو هذا مرتوي هذا البلغلا بحايا شعبي وحوله وحال الشيء شعبي ومن أمن التابعين وتقرن ريسان نيمبا وحو وقعد صدي قبصدي شمبرت اللي هذا قنبروغا قنبرو ما تقانا وقوليدا كدري هاي لكن وكيري هاي قوليدا در كذا لكن وكير قنبرو باللي هذا شمبر تاسو قبصدي نين مركو دبسي يلا هذا شو وحيد تري نيو هاي ديلن بيت هدادن يديلين صدح حكمك وانفعلان كو شيغ بيت حود محاوضا لهذا وحيد ترى aniga haddaad idishoodi cunto hilow iyo jeel aad hilib u qabto waxba kaaga tari maayo gaajo ku haysan horta kaaha qabtiri maayo waxaad ii dishaab horta bilaasha ayadoo sidaa tahay haddana saddex xigmaan kuu sheegayaa inaad idilin haddaad go'aansato waayahay buuri waxay tiri xigmada koobaad markaad isii daysaan kuu sheegaya xigmada labaadna markaan geedkaa fuulaan kuu sheegaya midda saddexaadna qowgaa dheer markaan dhakada kaga istaago yaa kuu sheegaya culummadu hadal bay kula baxayaan waana xaqiiqo jirta hadda marka bini aadamka la fiiriyo markaasuu sii daayey waxay tiri xikmada koowaad waxaa weeye laa talhafanna calaa maa faataka cafwan yaana khaldan waxay tiri intaadan isii daynin horta mid baan kuu sheegayaan wax la'aan aan kaa tegin mid baan kuu sheegay markaad isii daysana oon geedka fulana mid baan kuu sheegaya markaan qowga fulana mid baan kuu sheegay ta koowaad waxaa weeye wax ku dhaafay bay tiri ha ka qoomamayn sidaaduba wax ku dhaafay shalaytiyo qoomayuu kugu reebin dhiig karna isu kugu ridin waa laga socdaa way ku martaytaa ha ka daba teg waa gartay buur geedka markay fuushay yaa wuxuu yidhi tiisaad labaad xigmaddii labaad ii ballan qaaday soo daa waxay tihi laa tusadiqanna maa laa yakuun annahu yakuun ha rumayn bay tidhi waxaan dhicin inuu dhici doono waxaan hadda aadan arag oon aadan hubin inuu dhici doono ha aamini kadib markay geedkii fuushay bay la hadasho waxay tidhi doqon baa tahay tidhi maxaa yeelay nin ayaan daroon nasiib xunna waa tahay tidhi haddaad i qabsan lahayd ood i gowrici lahayd meeshaa dhuuntayda ee gulgulada ama xawsalo la yidhaahdo waxaa ku jiray tiri laba dheeman baa ku jiro mid walba ay u dhiganto 20 diinaar oo 20 mithqaal culaysku dhan yahay 20 ku dar 40 diinaar oo dahab ah waa taqriiban 170 garaam oo dahab ah 170 garaam oo dahab gabdhaha lagu gursada hadda soo ma qaybna meher baa loo siiyaa qaybna guriga lagu dhistaa marka waxay tidna ayaan daran baa tahay oo nasiib xun intaad i qabatay anoo meeshan dahab iiga buuxay iyo dollar yaad isii days aad buu ninku u shalaytoodo waa qoomameeyey markaasuu ku yidhi waa yahay markuu ilmada iska tiray buu yidhi intaa gartay bal tii u dambaysay ii ballan qaaday shaydaan baa tahay tii u dambaysay bal sheeg xikmadii u dambaysay markaasuu waxay ku tidhi seen xikmadii u dambaysay saddexaad kuugu sheegi adoo labadii horeba halmaamay maxay horaan ku soo tidhi wax ku dhaafay ha ka shalaytoon waxaadan hubinna hubaal ha ka dhigin labadaasoon kuu soo sheegaa ood hilmaantay midda saddexaad maxaa lagaaga dhigay bay tir doqon baaba tahay haddana waxay tidhi inaad doqon tahay waxaa ku tusaysay tidhi aniga qumburow baa la yidhaahdaa waxay tihi baalkayga iyo hilibkayga iyo laftaydii iyo luddayga dhacaan waxaan leeday laysku daro culayskaygu 20 mithqaal ma gaadhay tidhi waad og tahay waxaanan kuu sheegay meeshaan inay ku jirto 40 mithqaal seed horta u rumaysay tir dabaalnimadkaada seed u rumaysay ayada dhan baan dhannayn waa waxaan 50 garaam ka badnayn oo ibaad aragtay intay leegta waxay tiri laf iyo lud iyo tim iyo baalkii wax dhaad la isku daro ma dhanni wixii aan kuu sheegay nuski xataa ma dhanni waana rumaysay adiga oo hayay ilmada duuga hayay lacag bay dhaaftay dollar bay dhaaftay caku farta qaniisanta
marka waxay culimadu miisaalka u keenaan waa miisaal ay u keenaan iyo xikmo loogu talagalay qanaacadu iyo iimaan samidu balaayo badan bay ka badbaadaysaa hunguri la'aantu ama iimaan la'aantu waxay kugu ridaa balaayo ku dhex fadhiisa caqiidarana way kugu abuuraysaa inaad been xataa rumayso been aad rumayso 40 midqaal oo dahaba xagee laga shimbirta wada garta xagee tahay mid kale qooleydu meesha xawaa kuma qaadaba mid waaweyn qayb laakiin qumbirogu wuu baahal yaro halkan ka gaaban way qoolida nuskeeda ma ba qaadi kara waxaas oo dhan wuuna aaminay muhiimadu marka waxa weeye degdega adduunka iyo xooladoonku iyo bil raadisku iyo hebel baa ku dhaafaydu Soomaaliya iyo sidin ku ridin meela daran sayidka qoli u dur xilay aan qaraabana markaas wuxuu leeyahay hungurigu ree hebel wuxuu ka ridaa hogobyo shaytaan reebelki sheegi maaye wuxuu yiri hungurigu ree hebel wuxuu ka ridahayaa hogobyo shaytaan hungurigu wuxuu ka tuuri dakhal sheeb qawiyu ka tuuri laago bad qolyo Soomaalida arintay dhan baan raadinayna iyo miir kuli baan raadinayna waagi dambe iyagu waa naloo keeno quraan aanu saaray Soomaalida waxaan waa aad in looga fiirsado u baahan yahay